waxaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoomay kulankii Khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo intiisa badan maanta xoog lagu saarayay isla markaasna looga tacsiyeynayay dhibaatadii maalintii shalay ka dhacday degmada Walaweyn iyadoo oo halkaasina looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirahoodii khudbado kala duwan markii uu kulanka soo cildaaday kadib ayaa waxa saxaafadda ugu warbixiyay ajendihii laga hadlay maanta iyo waxyaabihii diiradda lagu saarayay kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed mudane ugaas Xasan Cabdi Maxamed qodobada maanta isla gorfeeyaan golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga iyo iyadoo warbixino guud laga dhageystay wasaaradaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga wasaaradda haweenka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta gudahaana waxay u tacsiyeen golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii ku dhintay ku dhaawacmay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee ruuxa nafti haliga ah naftiisana haligay baabi'iyeena masaakiinta ganacsatada ee reer Walaweyn oo shaqaysanaysay dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya gudahaanba waxay u tacsiyeenaysaa inuu Ilaahay u naxariisto intii ku dhintay halkaas intii ku dhaawacantana Ilaahay boogahooda uu dhayo wasiirka caafimaadka iyo dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan waxay ballan qaadeen in intii dhaawacantana ay la tacaali doonaan intii dhimantana ay qoysaskooda si dhow ula xiriiri doonaan hase yeeshee waxaan shaki ku jirnaa golaha wasiiradu ay isla qireen la dagaalanka shabaab keliya ma aha in dawladda Soomaaliyeed ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga keliya ay wax weyn ka qaban karaan kulanka golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qabsooma maalin walba oo khamiis ah ayaa intiisa badan diiradda lagu saaraa abniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo